bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulan wacan oo wanaagsan ikhiyaaray meelwalbu aad joogtaan halkan waanuxurka wararka maatala war culus ayuu shaaciyey waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrinkan la xidhiirto baarlamaanka maxaa ka dhex dhacay maanta yu ke waxaa ay faragelisay khilaafka doorashada ee puntlan maxaa arrinkan ku soo beegay odayaasha dhulbahantae jawaab ayay ka bixiyeen go'aanadii ka soo baxay beesha habar jecl dood ka dhalatay kulan u gudoomiyey saadaq joon markii loo doortay gudoomiyaha guddi u dhowaan magacaabay guddoonka golaha shacabka soo dhowaada qodobbadaas ayaynu faahfaahin doonnaa haddii eebba uu raalli ka ahdo balse daawade haddii aad nagu cusubtahay waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xidhan laygtu waa inoo muhiim mar walba ay haylmaameen taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka sumaad ee nisa mahad maxamed talaad ayaa war ka soo saaray go'aankii cuslaa ee xalay ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobey kaa uu cunaqabataynta hubka looga qaaday soomaaliya taliyaha mahad talaad ayaa soo dhoweeyey go'aanka qaramada midoobey wuxuuna sheegay fursad muhiim ah in ay tahay in soddon iyo kow sanno kadib xayiraaddii laga qaado soomaaliya taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka mahad maxamed salaad ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii uu xalay golaha ammaanku meesha kaga saaray cunaqabatayntii hubka ee kow iyo soddon sano saarneed soomaaliya sidoo kale taliyaha oo hadalkiisii wata ayaa shaaca ka qaaday in go'aanku uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo muhiim ah guud ahaanna dadka soomaalid ay baahi weyn u qabaan waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in fursad weyn ay tahay marka loo eego dagaalka haatan lagula jira shabaabka ee ka socda gudaha soomaaliya go'aankan wuxuu ku sii iraaday waqti muhiim noo ah dal ahaan iyo dad ahaan maadaama aan ku jirno dagaal aan dalka uga ciribtirayno khawaariijta ayuu yidhi taliyaha nabadsugidda ayaa sidoo kale tilmaamay in go'aankan uu wax badan ka beddeli doono dhismaha ciidanka soomaaliyed ayna heli doonaan khalab iyo hub casri ah uguabyn waxau u mahad celiyey madaxweynaha iyo raiswasaaraha iyo dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee wakhtiga ku bixiyey in soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka oo saarneed muddo kow iyo soddon sano ah oo ka bilaabanaysay sannaddii kunsagaa boqolsagaashan iyo labadii kolkaas oo soomaaliya xayiraaddan lagu soo rogay si kastaba soomaaliya waxay haatan la daalaadhacaysaa caqabado badan oo dhanka ammaanka ah oo ay ka mid yihiin joogitaanka kooxaa xag jirka ah sida shabaab ee ku xiran shabakadaha argixisyada caalamiga ah ee alqaacida mahad maxamed salaad taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sumaad ee nisa ayaa dadaal xooggan ku bixiyey sidii negi looga dhigi lahaa amniga dalka gaar ahaan caasimadda oo kooxda kawaariijta al-shabaab hadda ay kala kulantay jabkii ugu xooganaa kulan xasaasi a oo ay maanto xildhibaanda labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ku lahaayeen xarunta villa hargeysa ayaa lagu kala kacay kadib markii buuq xooggan uu hareeyey hoolka ay ku shirayeen xildhibaanadu dooda ayaa ka dhalatay laba ajande oo la horgeeyey baarlamanka kuwa oo kale ah xisaab xirka miisaaniyadda sannadkii hore iyo meelmarinta miisaaniyadda sanadka cusub taas oo ay su'aala ka keeneen xildhibaanada oo diiday in la isku qabto labada ajande sidoo kale xildhibaanadda qaar ayaa ka hor yimid in kulanka guddoomiya cabdi xaashi cabdulaahi oo madasha ku sugnaa taa oo ahayd dood kale oo meesha tiilay intaa kadib waxaa sii xoogaystay buuqa kadibna waxaa go-aanka qaatay cabdi xaashi oo si deg dega u soo farageliyey arrintan kadibna soo xiray kulanka baarlamaanka haddii ay arintu tahay sidaa shirku waa inuu xidran yahay ballaanta damba waan soo eegi doonnaa ayuu yidhi sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay qaar ka mida idhimaada golaha shacabka o ay ka mid tahay qaali shire oo sharaxaad ka bixisay waxyaabaha keenay buuqa baarlamaanka ayaa brobleem dhex yaalla iyada oo si hoose si ama si sare loo xalan ayaa waxaa meesha nala dhex keenay maanta gudoomiyaha aqalka sare nin weyn oo xushmad leh oo wanaajinayso laakiin tiisa daryeere ayaa tukale ku dara waxaa kale intaa ku sii dartay in aysan raalli ka ahaynba labada ajando ee la horgeeyay maanta inaga raalli kama nihin labada ajando ee nala keenay laakiin qoraal ahaan waa loo soo diray dildbaan cabdulaahi kulane oo loo yaqaan kulenajiis ayaa isna hadlay waxa uuna sheegay in lais-hoosgelinayo arinkan ayna tahay in marka hore tallaabo deg deg ah la qaado idibaanda baarlamanka dowlada federaalee somaaliya buuq xoogan ayaa mar walba hareeya oo arintan la xiriirta geesta kale dood xoogan iyo falcelin ayaa ka dhalatay kulan gaar ah uu maanta shir gudoomiyey xildhibaan saadiq cumar xasan saadiq jon oo loo doortay gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamanka soomaaliya iyo turkiga kulankan oo ahaa kii koowaad ee guddiga ayaa waxaa shir gudoomiyey jenaraal saadiq john taas oo ay su-aala ka keeneen qaar ka mid ah dadka soomaaliyeed intii uu socday kulanka waxaa looga hadlay dardargelinta shaqooyinka iyo wanaajinta xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan iyado oo xubnaha guddiga ay ka doodeen sida hufan ay u wada shaqeyn karaan baarlamanka dalalka soomaaliya iyo turkiga haddaba sidee looga fal celiyey xilka loo doortay saadiq qaar ka mid ah dadweynaha s isticmaal baraha bulshada ee internetka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxa ayna inta badan kasoo hor jeesteen in guddigan uu hogaamiyey saadiq jon halka kuwo kalena ay dureen shaqada iyo waxa uu qabanayo guddiga saaxiibtimada baarlamanka turkiga iyo soomaaliya waxa ay leeyihiin saadiq jon waa laga mudnaa in uu markaasi majaraha u qabto meeqaam intaan la eg xasan cali ayaa isna su-aal keenay arintan wuxuu yi ya badnaa saadaq joon muxuu ka yaqaanaa saaxiibtinim cabduqaadir jaamac ayaa dhankiisa leh maashaallah jenaraale guul ayaan kuu rajaynaya maxamed yariyi golaha shacabka baarlamanka jamhuriyada federaalk ee soomaaliya maanta ka hor rajada shacabka waa ay sii nafbaxisi balse maanta ayay gudhbaxday ayu yidhi cali xishoon ayaa isna ku jawaabay qof aan xiriirka caalamiga xitaa aqoonin miyaa xilkaas loo magacaabay adduunyoyo xaalkaaba dadkan ayaa intooda badan waxa ay u muuqdeen kuwo weerar ku qaadaya saadiq joon oo markaasi ay ku tuhmayaan in arrinkan uusan wax aqoon ah ulahayn ugu dambeyna hoggaanka dhaqanka s c khatuma ayaa jawaab ka bixiyey go-aanadii ka soo baxay shirweynihii beesha habar jeclo ee degta bariga gobolka togdheer ee somalilan oo lagu soo gabagabeeyey magaaladda burca isla markaana loogu sheegay in beeshu aanay duullaan ku an s balse ay difaaci doonaan deegaanadeeda go-aanada ka soo baxa shirka ayaa waxaa kaloo ku jiray qodob sheegaya in beeshaasi ay aqoonsan tahay qarannimada somalilan iyo xuduudeeda taas oo lagu tilmaamay halka uu markaasi ku dhutunaya baaqoodu khaatuma oo jawaab deg deg ah ka soo saartay arrintaas ayaa shaaca ka qaaday inay si buuxda ula qaatay go-aanka ay gaartay beesha habar jeclo oo ah inaysan duulaan ku ayn khatuma sidoo kalena ay diyaar u tahay wadanoolaansho iyo dares wanaag golaha dhaqanka ee katuma waxa uu soo dhoweynayaa baaqa saxda ah ee ay soo jeediyeen sidoo kale khatuma ayaa ka codsatay beesha habar jeclo in ciidankeeda ay ka ceshato dagaalka oo markaasi aysan duulaanka somalilan ama muuse biixi cabdi aysan qeyb ka noqon deeganada sool sanaag iyo cayn ama s s khatumo ee markaasi dagaaladu hareeyeen ayaa hadda leh maamul ay aqoonsantaha dawladda federaalk ee soomaaliya arrintanna waxay somalilan ku noqotay filan waa iyo wadnagarir maadaama laga guulaystay oo laga adkaaday daawade halkan waa bartan ku leenahay youtub-ka e nuxurka wararka haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir amaano allah